wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo kordhay dagaalka falastiin iyo yahuudda siyaasiyiin caan ah oo shir jaraa'id laif ugu jira ayaa ka badbaaday gantaal laga soo riday marinka kasa islamarkaasina kabtayda ma aragtay ayaa ka dhacday siyaasi caan ah oo lagu magacaaba dani oo ka tirsan xisbiga kanased ee israa'iil ayaa baxsaday kadib markii gantaal laga soo tuuray marinka kasa ayaga oo warbaahinta lif ula hadlaya ayaa waxaa ka dhacday kabtayda ma aragtay isla markaasina meelaha ayay ku dhunteen hase ahaatee magaalo kasta oo ka tirsan yuhuudda kantaalada xamaas si toosa ayay u soo duqeeyaan wax difaac ah ma lahan israa'iil yuhuudda ayaa isku diyaarinaysa in saacadaha soo socdo ay gudaha u galaan marinka kasa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan yuhuudda waxay isku diyaarinaysaa howlaha ugu weyn ee dhulka kasa in ay ku gasho ciidanka yuhuudda ee gumaysiga ah ayaa sabdigii ku dhawaaqay in ay isu diyaarinayaan howlgallo waaweyn oo dhulka ahi iyada oo ay sii kordhayso rajada laga filayo in ay soo galaan marinka kasa toddobaad kadib howlgalkii daadadka al aksa i d f ayaa bayaan ay, ay soo saartay ku sheegtay in ciidamadeeda lagu daadiyo guud ahaan yuhuudda iyagoo kordhinaya diyaargarowga howlgallada wejiga xiga ee dagaalka wakaaladda wararka ee royters ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay milatariga yuhuudda ciidanku si buuxdo ayuu ugu diyaargaroobayaa waqooyiga howlgalku waa soo socdaa waxaana qaadan doonaa wakhti dheer isaga oo ka hadlayay weerar dhulka ahi oo lagu qaado marinka kasa hadafkaygu waa inaan si buuxda u burburino maamulka iyo awoodaha militari ee xamaas iyo ururada argagixisadaah ayuu yidha fayankaasi وحو انتاسي كدري داد كدقن قسى وإني بحانه آيسن اي بحان إلا آن اشيغنو إسقر راعي يوحان اشيغينا داد كدقن خسا إن اي اغوران كو فرطة سي أمان كو دلو إلاليو حماس نوحي داد كو ديدين إن اي مقالة دا كبحان ايو يرافا يهودا جنال كتوبانات اي ayaa sheegay in ciidamada yuhuudda ay ku wargeliyeen dadka degan marinka kasa in dagaalka uu socon doono ugu yaraan saddex toddobaad oo kale isla macnahaas oo kale jariiradda wall street jornal oo soo xiganaysa sarkaal maraykan ahi ayaa sheegay in yuhuudda ay tahay in ay ka fikirto cawaaqib xumada ka dhalan karta oo aysan ku degdegin iyada oo aan la helin istaraatiijiyo buuxdo oo halkaasi lagu wajaho marinka kasa ayaa duqaymo bahalnimo ahay lagula kacayaa yahuudda tan iyo markii ay dhaqdhaqaaq iska caabin ahi ee kala kulantay xamaas iyo kooxaha kale ee falistiiniinta howlgalka daadadka al aksa si ay uga falceliyaan weerarada joogtada ahi oo ay gumaysiga iyo kuwa yuhuudda ku hayaan shacabka falistiiniyiinta hantidooda iyo xurumadda ay leeyihiin gaar ahaan masjidka al-aksa ee ku yaalla bariga qudus ee la haysto dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa bilaabay howlgal ay ugu magac dareen seefta birta ahi waxayna weli sii wadaan duulaanka xoogga ahi oo ay ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan marinka qasa oo ay ku nool yihiin in ka badan laba milyan oo falastiiniin ah oo ay la ildaran yihiin xaalad nolol xumo ahay oo ka dhalatay go'doomintii yuhuudda ee joogtada ahayd laba kun iyo lixdii ilaa hadda go'doon xooggan ayay ku jiraan haddana duqaymo xooggan ayaa ku socota dhinaca kale wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan askar ka tirsan yuhuudda ayaa lagu dilay kuwo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii duqaymo ay fuliyeen xisbullah aagga xadkaas iminka waxaa ka taagan cabsi xooggan waa furinta labaad oo yuhuudda ay ka cabsanayaan in xisbullah ay ka soo tallaabto axaddii ciidamada yuhuudda waxay ku dhawaaqeen in hal qof uu ku dhintay tiro kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ka timid dhinaca lubnaan waxayna kaga jawaabeen xayiraad iyo xirxir magaalooyin u dhow xuduudka xadka xisbullah ay sheegtay inay duqaymo ka gaysatay markab ay israa'iil leedahay oo lagu magacaabo merkafa iyo shaqaalihii la socday ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen wariyaha aljaseira oo soo xiganaya ilo ka tirsan xisbullah ayaa yidhi waxaannu xaqiijinay khasaare soo gaaray ciidamada yuhuudda ee ku sugan halkaasi ilaha caafimaad ee yuhuudda ayaa sheegay in mid ka mid ahy dadka dhaawacmay lagu dilay ishtoola ee galbeedka galiil mar sii horaysay ciidamada yuhuudda waxay khirteen ugu yaraan afar qof oo ku dhaawacmay weerar gantaalada lidka taangiyada ah oo ka dhacay duula xuduudeedka yahuudda iyo lubnaan daqiiqado kadib ciidamada yuhuudda waxay yidhaahdeen goob militari oo yuhuudda ku leedahay xaduudka ayaa rasaas kala kulmay lubnaan kadib duqayntii halkaasi ka dhacday ciidanka yuhuudda ayaa ku macneeyey in gantaalka lidka taangiyada lagu soo riday xero ciidan oo ay ku sugnaayeen askartooda oo ku taalla galiil waxay intaasi ku sii dareen ciidankeennu waxa ay kaga jawaabeen madaafiic kale si kastaba ha ahaatee ciidammada yuhuudda dhan kasta waxaa kaga furan weerarro xooggan gantaallada xamaas ay soo ridayaane maara ayay u la'yihiin caasimadda ayay maalin kasta duqaynayaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore eecalansid mdiy maxaa saacadihii lasoo dhaafa ka soo kordhay dagaalka yuhuudda iyo dadka falastiiniinta saddex iyo toban qofood oo afduubayaal ah oo ah haysatay xamaas ayay dishay ka dib markii xamaas ay ku hanjabtay boqol iyo kontonka qofood oo haystaan afduub ahaan ugu haystaan inay midmid u dili doonaan haddii ay duqaynta joojin yahuudda yuhuudda ayaa cabsi xooggan soo food saartay kadib markii gantaallo cusub ay soo bandhigeen kuwaasi oo loogu talagalay haddii ay taangiryada israa'iil gudaha u soo galaan إن أي مد مد أجوب الدوانان أرك حماس جرب كالقسم أي صوب من دقيقة دال كاسي أي جو كبر ويد تانجي إن أي مال عدل أحد دقيقة كدبنا أي جرب ككتور كا تانجي كاسي دكم داكم أيو كد دقي إسرائيل وحال ليه هذا هل تلاب أي جدال ودقيسا وأي نكفير سنيسا بنك كله حسب أي وعدكم مرتي هدي أي عقد قصة صوت دفتو. إن أي جنا أي صوت دين دوانان هب عسرية ودكت اي فراها قشد دونان اسلام مركاسين عاسمة دي يهود دلو بابي دونو حالي ويرر كلا ايا كدعي قدها دل كاسي اسرائيل كدي مركي حماس اي قدها او قلين قار كترسن اسلام مركاسين اقن دالو علوس اي كو ويررين وحالي اللي يهي ان كبادن نور بقل او حبو او قن تال اي كو تورتي اسلام مركاسين عاسمة دي تل افيف اي دل كاسي يهود ايا لغو كلا عرري عبسيحو قن ايا سوفو سارتي براها بلشادة امتنان كا يوتوب كا تلافيف أو لوكال عرريو إسلام مركزنا قيلت نانتا ألارمي قد أهي قبي أهان بلشي ريو سيكستبها أهاتي أيغا نفتو دا عاسمة دو دوا سنتهي ما داما قنتا أي كسو دعيان مصر أو نكتديقة أدرتي مريكا كإيا إسرائيل ربطان كودا

hase ahaatee masar ayaa iminka dhiig isku yeeshay isla markaasina macalinka weyn iyo yuhuudda u sheegtay in aanan la furaynin ilaa la oggolaanayo in reer khasa la gaarsiinayo gargaar deg deg ahi dowladda turkiga iyo beesha caalamka qaarkood ayaa dalkaasi masar isugu geeya gargaarka loogu talagalay dadkaasi reer falastiin shalay oo sabdi ahayd ilaa shalay makhribkii يهود ايها أنت الله بدن كوك الرعدي مقالة قصة وحنا لله يهي وحى كل ما تأين كبدن بخل إيه كنت مقفوت ايه أو شهداء حماس أيّا حد سوق الله. إن إسرائيل أي جدها أصوغ قصة وحى أين شاقين إن أي ديار أيهين إسلام ركاسنا إلى دقى علم الدونان هقامية حماس أيضاً سياسة دا إيه فديقي سياحي دل كاسي خضر أيّا ورباهين تلاحظ لي إسلام ركاسنا وح أو شاگي. إن رير قصة أي مرنبك بحين إن قدها مقالة قصة عين وعدكم مرين إن أي دقال <سؤال> لم الدونان أنت تأو حلق في هاي يهي مرايكن كأيا إسرائيل ولع العلنة استراتيجية أذنك أو دجنها قدها حق ما دام حماس أي آتو تاتك من لنك حسب الله أي هلكا سكسو ويريري كرتو حوقينها سكوقينها حماس أهاتي رئيس الوزراء يهود أي جديد هو رتاج إسلام مركا سنة لا در مديسة أي جا أو جديد هذا لا در ما يعبسي بحيو حوجن أي كدا أي عاصمة دل كاسي يهود كاس الله بصهر جيد رئيس الوزراء هذا وح أين أو باقين إنه حلك إسك ما دام أو يهي من نصيب درن إسلام مركا مصيبة وسو جيري دل يهودا يهود دقيستو أجو هدارا حلك خيبك النقن وح دقيبك تهي